kadalashada dalka Canada asalkiisuna yahay Soomaali oo ku xukunaa xabsi daa'in ayaa laga sii daayay jeel ku yaala dalka Ethiopia. Bashir Maqtal ayaa shalay ku soo laabtay dalka Canada kadib markii sida la sheegay dawladda Canada ay dadaal u gashay sii deyntiisa. Hadaba wariyaha VOA ee Canada Xuseen Nuur Haaji ayaa ku booqday gurigiisa, warbixintana noo soo diray. Bashir Ahmed Maqtal wuxuu dalka Ethiopia ku xirnaa ku dhawaad 12 sano. Inkastoo sii deyntiisu aanan weli si rasmi ah cidna uga hadlin, haddana imaanshihiisa garoonka diyaaradaha ee magaalada Toronto uu ka soo degay waxay ahayd mid laga ilaalinayay warbaahinta. Bashir ayay dowladda Ethiopia ku eedeysay inuu ka tirsan yahay hogaamiyaasha ururka ONLF islamarkaana uu ka shaqaynayay falalka dhana dowladda Ethiopia, taasoo ugu dambeyn sababtay in lagu xukumo xabsi daa'in. Waxaa loo ogolaaday markii uu ka soo degay garoonka dad kooban, waxaana laga bixiyey albaab u gaara oo horey loo sii qorsheeyey, isagoo loo qaaday gurigiisa uu ku yaala magaalada Kitchener oo 107 kilomitir u jirta magaalada Toronto, sida uu VOA u sheegay Siciid Maqtal oo ay walaalo yihiin Bashir Maqtal. Sida dhammaantiin wala socotaan Bashir, arrintiisu arrin waxay ahayd xasaasi, arrin yani very sensitive ah. Marka la socod ahaan waxaa Bashir ilaa Ethiopia ka soo raacay qunsuliyadda Canadianka ee fadhida Ethiopia, yaa keentay all the way to Toronto. Gudahana waxaa loo ogolaaday inay galaan aniga, Saciid Cabdimaqtala iyo xaaskiisa oo Caziiza. Marka halkaas aan ku qaabilnay, markaa kadibna de dowladdii baa banaanka u soo saartay iyadoo oo dhinaca meesha caadiga aan laga soo saarin dhinaca albaabada xagdama laga soo saaray. Sidaas waxaana loo sameeyey in bal la ilaaliyo nabadgelyadiisa. Saciid waxa uu xusay in dadaal kadib Bashir Maqtal uu u yimid ehelkiisa, islamarkaana caafimaad ahaan uu muuqdo mid wanaagsan, walow la marsiin doono baaritaan caafimaad oo rasmiya. Horta aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay, waxaanu gacanteena noo soo galay walaalkeen Bashir oo muddo yani 11 sano iyo dheeraad ku xidhnaa dalka Ethiopia. Anoo ku hadlaya magaca faamilka, magaca reerka oo dhan soo dhan yihiin, aad iyo aad baan taa ugu faraxsannahay. Xaaladiisa guud ahaan caafimaadna waqtigan xaadirka intaan ka ognahay waa uu caafimaad qabaa, inkastoo dee uu mataqaana medical examination uu mari doono, laakiin at this moment uu iska aad buu fiican yahay. Kolley Bashir lawyer Canadian ayuu leeyahay, marka wuxuu yiri waa inaan marka hore uu Bashir muddo dhowr cashar u nasta. Markuu muddo dhowr cashar u nasta kadib, isaga qudhiisuba wuu doonayaa inuu marka uu siiyo warbixin idaacadaha iyo waxaala wixii interest garanaya information kiisa iyo xaaladiisa. Marka waa inaan ilaa dhowr cashar hadda aan siinaa haduu Ilaahay raado. Saciid Maqtal waxa uu ka gaabsaday cidda rasmiga ay ka dambeysay siideynta Bashir Maqtal, laakiin wararka qaar ee aan helay waxay sheegayaan in dadaalka qoyskiisa iyo dowladda Canada ka sokow, haddana in isbedelka ka dhacay dalka Ethiopia uu qeyb ka qaatay dib u helidda xorriyadda Bashir. Sidoo kale is-waraysi kooban oo aan la yeeshay Bashir laftiisu waxa uu tilmaamay in xilli kale uu warbaahinta kala hadli doono arrimahaasi. Haddaba qaar ka tirsan dad badan oo Bashir ku booqday gurigiisa ayaa qaarkood VOA u sheegay dareenkooda ku aadan sii deyntiisa. Waa kuwan Cabdinuur Cabdullaahi Xaaji iyo Kaynaan Warfaa oo ka mid ah dadkaasi. Run ahaantii lama qiyaasi karo farxaddayda maanta Bashir Ahmed Maqtal maalintii aan kula kulmay, maanta oon kula kulmay magaalada Kitchener, markii aan la kulmay arkay wejigiisa waxaan dareemay run ahaantii shucuur aad iyo aad isu bedeshay. Soon la wada soconno Bashir Ahmed Maqtal inuu ahaa nin xabsi daa'im ku xukuman, in maanta si kadisa loo soo daayay, waana la dareemi karaa hawshaas walaale. Bashir Maqtal aad iyo aad baa loogu farxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aad baa loogu farxay, aad baan loo soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta kale iyagana xabsiyada ku jira ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay soo daayo oo xorriyadooda Ilaahay soo celiyo. Aad baan loo faraxsan yahay maanta, caawan waa dabaaldeg. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha noga soo warrama dalka Canada oo warbixintaasi ku eegayey sii deynta Bashir Ahmed Maqtal oo xabsi daa'in ku xukunaa oo dhowaan laga soo daayay jeel ku yaala dalka Ethiopia.